بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعن او واناكسان داوضي اللي دلكين بمالكستو اجوكتان هالكاني ومرقاتي تيفي كسو دوادة برامشك فلانقين تا حوك تا عالمك او هادهان او كلاني ديسو قدبنو قيب تالبات هادب برامشكينا قيب تان انتا بادن وحينوكو ايق دونا ازبدالة لما فلانكا ايكو يميد حالة دا مغالة دا مقدشو قوانا دي اي سوكالة سارين معمولة دا هيرشابيلة قل مدوك يسدو كالي رئيس الوزاري روبلي maxaase laga filanayaa xilligan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo marka la daawadeel soo dhawaada waa 27ka abriil maalin salaada ah sanadka 2022 aanu gudagalna barnaamijkeena maamul goboleedada galmudug iyo hirshabeelle ayaa ka soo horjeestay muddo kororsiga golaha shacabka ay u sameeyeen hay'adaha dawladda iyo sidoo kale madaxweyne farmaajo warsaxaafadeed wada jir ah oo ay soo saareen labadan maamul ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin burbur dalka ku yimaada taas oo ka dhalata muddo kororsiga madaxweynaha labadan maamul ayaa cambaariyay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho waxayna ku baaqeen in la dejiyo xaaladda iyo sidoo kale in la qabto doorasho ku qotanta heshiiskii 17-kii September 2020. Haddaba qodobada ay soo saareen waxa ay kala yihiin kow. Waxay yiraahdeen waxaan ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii la soo dhaafay, waxaan ka tacsiideynaynaa dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dhacdooyinkaasi. Labo, dhacdooyinkaasi waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya si gaar ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xusuusiyo waqtiyadii adkaa ay soo mareen. Saddex, waxaan isla qaadanay in ay dalka si degdeg ah uga dhacdo doorasho meeshana laga saaro nooc kasta oo ah muddo korodhin. Afar, waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii September 2020 maadaama uu yahay kan keliya ee lagu heshiiyey. Shan, waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horey ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-kii September. Lix, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedada kale ee dalka in ay ka qaataan kaalinta ugu aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii September. Toddoba, madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay si dhaqsi ah u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-kii September si dalka u aado doorasho lagu heshiiyo. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay quseeyaan arrimaha taagan ee Soomaaliya in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro, taas oo beddelkeeda la muujiyo qalbi wanaag iyo mas-uuliyad. Sagaal, waxaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darrada, kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuurka uu siiyey, isla markaana aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. Toban, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo qatar ku ah amniga iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed 11 beesha caalamka. Waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaanan ku dhiirigelinaynaa in ay sii wadaan dadaalkooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Tanina waxa ay dhabarjab weyn ku noqotay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo markii horeba ku tashanayay maamulada galmudug Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfur galbeed. Dhinaca kalena, war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ayiday hadalka ka soo yeeray labadan maamul, waxaana ra-iisul wasaaraha qoraalkiisa isna lagu qodobeeyay sidan: kow, waxaan ku celinaynaa mar kale sida aan uga xunnahay xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay taas oo sababtay barakaca shacab badan oo dan yara. Labo, waxaan soo dhaweynaynaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa, buu yiri ra-iisul wasaaraha, in ay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaala. Saddex, sida ku cadayd barnaamijkii xukuumaddeeda ayuu yiri ee baarlamaanka aan ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahay in aan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii September. Afar, dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan in uu dalka aado doorasho islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Shan, ciidamada qalabka sida, waxaan farayaa in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaar ah waxaan taliyaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu yiri qodobka lixaad, siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana in ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah.
todoba doorka beesha caalamka waa muhiim waxaan codsanaynaa baa la yiri in ay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan dadka iyo dowladda soomaaliya sideed shacabka soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in ay nagu garab istaagaan dadaalada nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii aan si nabad ah doorasho uga hirgelin lahayn waddanka haddaba musharaxiinta mucaaradka sida shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa durba deg deg u soo dhoweeyey hadallada ka soo yeeray maamulada galmudug hirshabeelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la filayaa in uu isna hadlo oo uu ka hadlo bal xaaladii ugu dambeeyey ee waddanka iyo go-aankiisii isna ugu dambeeyey haddaba tani waxa ay culays weyn ka dejinaysaa shacabka magaalada muqdisho haddii xukuumaddii ay qaadatay go-aankan maadaama dad badan ay ka barakaceen xaafado dhowra oo ku yaalla magaalada muqdisho waxaana dadka ay ka baqanayeen in lagu dul dagaalamo dadka ayaa iyagu horey u sugayay in dalka doorasho la aadiyo laakiin ma aysan sugeen in la dagaalamo waxaana sidoo kale la ogaan doonaa bal go-aanka ciidamada mucaaradka iyaguna maadaama qalqalka ugu badan hadda iyagu laga qabo oo iyaga aagag badan ay ka qoteen xaafado ku yaalla muqdisho mar haddii arrintan lagu dhawaaqay mucaaradka ciidanka dib ma u celin doonaa ciidamadii soo gadooday muqdisho yimidna dib ma ugu laaban doonaan aagagii hore ee ay soo faarujiyeen ee gobollada dalka sida shabeellooyinka haddaba daawadayaal wixii ku soo kordha xaaladda guud ee dalka wararka iyo barnaamijyada dambe ee markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha awood leh uu raalli ka noqdo barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka wanaaga intaas intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Yeah.